لغو شاقي إنو نغونا يميلة تري بيسكو إيا أسد كان لغو وريتيني إيتوبياكو مرنا لغو شاقي كنتوصنو وحال كان خلاف كاعة وحي نمركا إيغينا وحي ميشي يالي قررا سوميال لان حاو قررا سوميال لان حاو قررا إن دبت أناليسيس بان نكو سمينا ناقونسي إنا نولد دون سوميالي لان إن دبت أناليسيس ما هو ناقونسانا ناحيتا وانو ناقونسان دون ناحيتا ما هذا الكسيدي يبال الله شاقة إن دبت أناليسيس وحويا إيتوبيان كدادي نقو عصب ماها صدن كيسا نيو دن بيه سوميال لان جرتي كلوس ريليشن شبين الله لحي وحي نوناي بي قرانيا انتلاجنسكي نقا عاويا ملتريكي نقا عاويا دالهان بي نو قرانيا وحي نقودني وحي نقلب ودن مانت اللي نو شيقيا ماها مركا إن دبت أناليسيس هادي نما كان لغا سوى بس لأي هشيس إني سوميال لانا قرصدان ده استيد مكاسي كما هبونا ماشا وحاكرون كو هبونين وحلو وح كونديشنو سومالي لان اي دكتاي ماشا ووغو جرا مجرا دي وحلو وح ووغو جرا هلك اي توبيان كووغو جران قول لباتن كيلومتري ووغو جرو لول كونتراك كونتان صلاة مرنا للي هو بيرمنت ووغو جرو ووغو جرو مرين سيرفسيسي اكونوميك إلي مقرانيسا دغالاهان اي كفا إديستان وحي هالكا هانتيا أصدي سومال لان لا هاي وغوشرو إنك وحا لو حين وغوشرا دي هالكا متشرا بلانقاتكو وغاروي مركا لغا هالي MOU نحور كاي حمبار سنتي وحوي وحا لغو هشين دونا وحو نقود دونا أولا سوك هوي أي تحي therefore دي حكومة دان كل مية تلادة تلك هاي سوحين وغبراني إن أي أصد كي كلي هاي دان كلها عبد الرحمن أو MOU كوريتيين oo dekedda berbera illa maalinka maanta aynaan hayn heshiis rasmi ah oo ka soo baxay laakiin aynu ahayno MOU baarlamaanka lagay oo liba la isku jilay oo ay xukumariyeen nuxur kale meesha ay yaalay ama lagay oo sharci ma jiro waxaan aniga uu yahay case-kaygu oo hadii shalay toolay MOU inagu sharciyeeyay inay maanta DP World dalka ku joogtay kaga shaqeyso oo baarlamaankeenu illa imika aan wax kale hayno sharciya maxaa u diidayay Itoobiya ku 150 milyan intay soo dejiyaan dalka inay MOU gaas ku meel mariyaan waxa la wax weyn oo xambaarsan yahay habayaraatii aanu jirin oo de shuruudo ku jira ama condition aanu ku darsanay marka tan waxay noqonaysaa the greatest maxaan ku raasay sell out any human being ku dhaca ever anigu aan arkay intan de taariikh akhriye ama aanu soo joogay the greatest sell out bay noqonaysaa marna waa dad marna waa dal iyo hanti خطرت ماشي كتير تعرفين تات كيبة خطر كتيرة إسكنا فهمتي ها بالله قاتو بعذرون هلا قاتو ده لون هلا قاتو تات كلفتي سيبة خطر كتيرة وحلا وح بروتكشنا I will say again this MOU نحور كوكا كوبي بقول يا كنت كنوا MOU بينو عرقنا ووح لوجه شين دونا الله صاق هواي وقلوا ولي بدينا عيدا هدف كيد كصقرتي سومالي لا وحلا وح وجو قراني oo aan ahayn assessment ayaanu sameeyayna ma jirto Cabdiraxmaan mid kale ku sheegaya waddankan aynu jaarka Djibouti ee Tainiga ay hargeysa ka yari dhowr isbi wax ku yaala military base ba ku yaala waxa kamida ka Mareykanka oo United States of America super power Djibouti waxay siisay 2 kilometer bay siisay waxaanay ku bixisa Mareykanku ku bixiya 3.6 million ayuu ku bixiya waxaanay ku joogaa oo ku galeen contract shan sano kaliya in loo cusboonaysiinayo ayay ku galeen markii dambe Mareykanku intuu yimid buu yiri ee Kordhiya waa loo kordhiyo lacagtii 3 million ahayd 3.6 million baa laga dhigay 10 sano contract-goodu ku dhamaanaya waa la qiyaa waxa lagu xidhay condition ah 4,000 askari wax ka badan inaan la keeni karin in space-ka Chinese-ka military space base-ka Chinese-ka iyo ka Faransiiska iyo ka maxaa ku jiraahdaa in Mareykanka iyo ka Japaniiska waxa la waxay space ku yaalo 400 milyan ay Djibouti ku qaatay lacag gaaraysa waxa ka wada weyn ka xukuumadda Soomaaliland maanta ka talisay Itoobiya kugu balan qaaday ka dhul weyn 20 km ma dhama marka Japan iyo aad ku darta China iyo Mareykanka oo kaliya super power waa 2 km halkaynu inagu afka Itoobiya ka gelinayno 20 km oo ay weliba raacsan tahay indefinite permanent sida waraaqaha ku cad oo weliba marka qaal lagu leeyahay waaba 50 years waxaan waa unacceptable Cabdiraxmaano marka aad eegayso nuxurka meesha ay xambaarsan tahay waa sell out waa dalkeenii
oo la rabo inagoo soo jooga oo soo nool in laynugu hor iibiyo si waliba ruthless ah waan la xishoonayno la qajilay ballanqaadka iyo ballanqaadada iyo sidoo xamse imi koo hadlayay waxa la sameyn doono iyo waxa la isku kabkabi doono iyo waxa aynu yeel waa sheeko kale laakiin nuxurka waraaqdan xambaarsan tahay MOU Memorandum of Understanding ayaa la yiraahdaa wax weyn waa is afgarad heshiis iyaga qaybtoodu waa kaleer oo waa cadaan Itoobiyaaka waxa ugu jira meesha waa cadaan laakiin inaga waxba inagu ma jiraan waxa la wax inagu jira oo meesha ballanqaadi ma jirto oo aan ahayn ukaad aan dhabaye oo aan ahayn assessment baanu samayn doonaa halka arrintu markay marayso eg haddii high treason waddankan uu ka dhacayo ma ku koobnaan doonto oo keliya xisbiyada mucaaradka ah imika xamis sidoo helay anigu kamaan helin sidaad adigu wadani kamaan helin waayo intellectual debate haddii doonno waxayna kood dalkan inagaa leh okay haddaba wax weyaan yaa ilaalin kara hantida ummadda haddii markii aynu la dagaalamaynay dowladdii militariga ahayd ee siyaad barre Itoobiya oo aynu colnahay aynu dad usoo kaxaysano aynu usoo kaxaysanay waxaan jeedaa soomaaliya aynu usoo kaxaysanay Itoobiya inaynu iska celino arrintan waxay malasa somalilan maanta haddii oromo lagu wareejiyo meesha oromaa loo wadaa sida anugu waxu arkee soomaalida kelma nabadgeli doontaa ma ka badbaadi doontaa waxaa iman doontaa dagaalku inuu hargeysa ka dhex dhaco iyadoo aan meelba laysla gaarin maanta ugu dambeysa waxaa lay sheegayey garoonka diyaaradaha ee hargeysa Ciqaal International Airport askartii ugu horreysay inay kasoo degtay oo ka kooban 90 askari wallaahi cabdiraxmaanow 90 askari oo lagu talagalay ilaalada aabi axmed oo iman doona maantay soo degeen baa laygu yiri today ayaa askartiiaaaduyahay saacad ma hayo walaal haddaan kugu dhaha saacad waa been weyaan laakiin anigu xogtaan haya wax weyaan inay maanta yimaadiin oo maanta markaa shalay mid baa samaynaya qofka sabo ku qoro guugalkiisa magaalada hargeysa haduu tago airbotka ka doorto airbotka marka doorto qaybta arifalis ka doorto diyaaradii meel soo dego dhan kutusaya dibaatar ka dooro diyaaradii koo dhan kutusaya marka xogta sheegaya hadday runtaa halkaasaynu ka heli doonaa insha allah kusoo socda soo gabagabay cabdiraxmaan xogtaan hayaa waa taa walaalo waa soo gabagabayna anigu cabdiraxmaan tan space program ka furan ayaan musalsal isagoo wadi doonaay laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu cabdiraxmaanow nuxurka aynu hayno aynu ka duulaynaa kuna qoondaynaynaa dhibaytkeenna si cilmiyaysanna waxaan uga hadlaynaa waa waxa aynu hor yaalla maaha wax mala awala hal qodob baan xamse u sheegayaayo baarlamankeenna sidaynu uga baranay asadkii keliya ahaa ee dalku lahaa MOU inta lagu wareejiyey baa xildhibaanadii waxa weeyaan bannaanka laga saaray oo aada arkiisay saleeba saara kana dibadda u saara qabta dila samayn doono aanu samayn doonin the same thing yaa kaloo damaanad qaadaya somalilan 5 million baa deganay 150 million oo oromii inay soo degaan oo dabeetan aniga dhulkii hantidii awowyaashay aan ka dhaxlay in la yidhaa dhulka cagaha ka qaato yaay damaanad qaadaya wax damaanad oo meesha ii damaanad qaadi haba yaraatee ma jirto waad ogtay populationkeena multiple ninka askariga ee oromada ee maanta basekaa la keena la yidhaa berman u fadhi xaaskiisi iyo reerkiisi iyo caruurtiisiibu wata medesley 20 years down the line waa cagaha dhulka ka qaad waa lagaaga badanaya qaxuntigii 1977 yimid ee oromada ahaa dalka kamu tegin uu jooga uu ku dhaqmay qaar populationka qeyb ka mida bay maanta yihiin waxa weyaan maanta britole limit looma samayn maxaan ku dhaha condition laguma xidhin wax alla wax meeshaas ma garanaysa hadduu yeelmouga waan arko waan akriyo mouga eg waxay iyagu helayaan way ku qoran tahay laakiin inagu waxaynu helaynaa meed aragtay horta number one mouda maad aragtay walaal mouda lasoo hordhigay Itoobiyaanku soo geliyeen baan arkay oon akriyey waana nuxurka heshiiska afgaradka ee lagu heshiiyey wuxuu kasoo baxay ayaan arkay mouda baad aragtay mise waxaad aragtay mxuu aha barasteednikii kasoo baxay may waxaan arkay walaalo prime ministerka Itoobiya the office of prime minister MOUD ay soo dhigeen memorandum of understanding ee ka hadlaysay wixii la ysku afgartay marka inaga waxa inugu jiraa waxa weeyaan inay Itoobiyaanku assessment samayn doonaan aqoonsiga inala raadiyaan iyaga laakiin waxa ugu jira base permanentna waxa ugu jira maxaan ku yidhaahdaa commercial iyo economic opportunity
waxa ugu jira maxaan ku yiraahdaa in hadii ay buku rooy dhul 20 in kilometira anigu tan waxaan leeyahay waa the greatest sell out hadii Soomaalida kala nimid badbaadaysay wadankii la badbaadiyay noqonaysa oo wax weyn cid kasto khatar ah intan ku noqonaysa waayo wax weyn cid damaanad qaadaysa dalkan in la inaga qaada dimi jirto marka u dinkeena khatar ku jira dadkeena khatar weeyaa kuma tahay adiga boo ma shan tawala intan xamso gudbin oo su'aalo badan ku xamso ku socdaan anigu laba shay ma koobanaya in horta hadda diyaaradda hargeysa dulmareysa waa Air Mauritius waxay ka timid Paris waxay u socotaana Allah mustacaanayay in magaalada magaciisa maxay miis waxankaas diyaaradda ugu horeysa ee boodka imaneysa jidii ka imaneysa waa jidii Mauritius ee soo deysa daalo oo dibi ka imaneysa ku xigta African Airways oo xamar ka imaneysa ku xigta koobay tanki diyaaradda Ethiopia ka imaneysa Ethiopian Airlines oo kasoo booreysa ayay imaneysa qof kastana waa ay karaa waa xubde transparent wuxuu gali karaa flight radar 24 website ka gal ee madarka hargeysa sii dooro aray falaska neeg dibaacana kale taas halkaas ka taala waa MOU weyn noqotay MOU waxa xamsa ka jawaabi doono waxa aragtay statementkii lagu qoray MOU YouTube soo saartay maaha MOU laftirkiisa waxa aragtay waa statementka ay ka diyaarisay marka waxa muuse uu yiri iyo waxa press conference ku soo baxay YouTube-na waa kala duwan yahay waa runta oo been sheegaysid laakiin kan qabaanigu waxa weeye in waxa keen gudoomiye ku xigeenka ururka kaaba hadlo in isoo inkastu kama kala isticmaalo waa bishii boortayna ima war jiraaba cakaaro ima dheer waa kii noodan jiray geedkii cakaaro waa kuwii ee bisheeda seenarsayday war kuwa cakaaro ima war jiraaba horta madaxtooyada beriga subaxa saaka waa la jooga oo war rasmiga waa inhaayma in hadduu waxaas wax muuqda waxa noqda ku taageeri maymo dhammaantay weyn ka soo horjeedsanayna weynu diidayna waxaynu muujinaynaa meesha ugu adag nagaystaay kab hadduu wax dalka dambi hayeen allahum sacaan waxaynu ku diidaynaa ma jirto waa reer soomaaliyeed waxaan leenahay waa dabadda waa taayada iyo maxay hagaadaydaga makolaamo iyona u soconaa baraawe iyo ma ethiopian iyo baraawe ma kaygelin misa in hubiyo misal waxaan ka yimid in gudbin sa maxaa taxmaan oo khatar bay ku jiraan hadii soo waa mahadnaq dhigida waa ka dhamaaday xamse khayreen wariyay xamse soo dhaw way arsigada uu kaadi ku jeed oo saxan tahay horteena ma adeer marka koowaad marka hore si ciido waxaan inaad arku anigu ku sheegay hadda oo aan balan ku kaleena xisbigan matalada ka go'an wax aan aqoonsi buuxa oo diblomaasiyadeed ahay oo aynu siisanayna dadkeena ma jiro balse waa maqlaysan kow taa wax kale oo ka hooseeya qiimo kale walaa diyaarad baynu ku bedelanaynaa walaa wax kale aynu ku bedelanaynaa waa in loo gooya bahalkaas aqoonsi buuxa oo ay Ethiopia ku dhawaaqday inta heshiiska la saxiixin heshiiskana ku qoran oo qodob ka mid ah noqota hadii rabbi xukunkeeda leeyahay wixii waxaa ka hooseeya kulama socono mana aqbali doono mana yeelino kow taasi waa qodob qodobka labaad sicidow MOU-dii lama publish karayn anigu waxaan u arkay dowladda soomaalida aada mucaarib baan ahay waa joogtay dowladda soomaalida waxay soo saartay statement wasaaradeeda arrimaha dibadda waxay tidhi aqoonsi waanu ku bedelanaynaa arrinta waanu ku heshiinay statementki horeyn soo baxay maanta wasiir ciise kayd baahnay wuxuu yidhi ilaa aqoonsiga ay ku dhawaaqaan heshiiska geli mayno madaxweynaha oo la fadhiya Aabi Axmed ayaa agtiisa wuxuu ka sheegay in aqoonsi ay ku bedelan ilaahay bay tiisa tahay inaan marka dee dowladdii hadalkeedii qaadano iyo inaynu qaadano hadalka qolada dhinaca kale labaduba way noo furiyeen anigu marka halkaas sidaan isu waafajiyaba inaad ku sheegay bahalka horta ko wuxuu imanayaa golihii wakiilada oo waxa ku qoranba waxaad uga sii dardaar werin halkaasay nagu fadhida oo wuunoo imanay malaha heshiiska dambaysa waa isafgarad isafgaradkaasina golahuu imanayaa wakiilada halkaasaanu joognaa waxa ku qoranna halkaasaa nagu fadhida wixii ay Ethiopia tidhi iyo waxay Somaliland tidhi labada midna la eegmaayo waxa halkaa ku qoran baa la eegi doonaa
سنوى قلب خلابات أرينت قلوة لبا وحيوغو تراجع شوي سيد من كيدا ودكتي تدكير الله ليش دولة إثيوبيا وحي الله ليش مجتمع إثيوبيا كا سيايو خصبطو وقومي دايسو برنامشكا وحيو شيئي سوى حيوغو وجرة إنه دولة نوحي إنه وجرة إنه شيئي تلابو بناو يساك فديد sababta ay Itoobiya uga amustay anigu bilowgina waa shay marxaladan ay marayso ma iyada ku qaldan inay ka amustay sidana ku qaldan inay tafaasiisha inta la bixinay aru waxa uu ka tafaasiil ka badan intii ay bixinay inay dowladdu waxa Itoobiya helisay waxa kama gelin inay meertira fariino ayuun bay inuu sheegay 20 km baa la helayay konton 10 km bay noqonaysaa 20 km bay noqonaysaa konto sanay noqon aan waxa loo arkaa labada warinada bixinay details aan loo baahnayn marxalad tan la maray aan ku haboonay iyagu waxa muuqataa inay diyaarsan yihiin si strategicana waxa ka baxay u sheegayaan warka baxayna ugu tala galay waxa ugu tala galay dadkooda inaga dadkeena wixii lagu tala galay wixii loo sheegtay dawladdu wixii dadka Itoobiya loo sheegay iyada u raacsay ee ugu tabarowday لكن كل مرة يوتن هل فيها تشوه كما حدلين إتوبيا وحيلي سوحا كاد لو حيلي نقو هيلي سلا مدى سي يوغو حدلين واستراتيجيك محوها نيغوشيش نسكو الله يقارنا ان إتوبيا مكا قربة وحي سكار كيلي إننا يابحنا بي تيلي سعال الله بحرين وحي دولت دينوين يكو يخاطو ان هرشيس كان لقل ايا او كيلي دورين دولت إتوبيا قنسي كو حسيس السومال انتا سا استيل مكودا هكذا كو يخاطو مركا ما إنك بحنة تفاصيل الله بحنين ودهرادة في إثيوبيا كان مستهر إلى هذه الشخص أروح أقوى إنه وين تفاصيل الدهرادة بحنة نوح أنسى مثلا يوسير كما ما أنت هو الشيء مدحوينه هو كل واقع بعد كل واحد يمر يا قراها وارفرس رحمة ذي ده يي تالدري وين وارك ناين فرشت سي نو حال خاصة ما نقوف فدنا بحنا عطينا نوحي أقوصي خير وحا إثيوبيا بحسو أو كقران هلكا وحارة هاي نوبا هلكا عن دافسرين ما تشكتو انتا خلاء عنو كل بسيدي اللو قلي لها إيها بوني وما أركينا وقلع سيدا صواتي هطرا إن الله يسكو مرتارو ومرا دي بحركينا وطلع صوم مرا يو معارتكي لهالكا تشوكو عادو بدن إيا مقرر إنسا حيوك فربانا وقردنا سوهان لان دليه دوشتان وحارة وقاين وحي انو خباقصان خرينو خباقصانو ايا تمارات قاضي واحا تمارات قاضي تطواتان كحلوان معابد كلينا هل كافرين ايا تمارا واشعب واي دورتين قولي اشا ساو تميرا ودتك المترة حبي هل كا اي دافتو حلوانا واسعي حكومة بحين هو قبصانينا بحين هو قبصان حكومة هو سعين المترة وحر امي سنة هي حكومية سنة هي إلي ولاك الكوغل التشعيدين على أقبال الدورين سيدا ينجو ورسان تأرنتك أرماك على الله سلح وده الرئيلا سو قوري ورماء ورغا سو تغيي إليه هشي سيتوب يخو سو قوري سينو مقرينيه هشي سحن مقرينيه الماغر إيغا مخوبان ومدخوبان شوغي وامي يولا حتى عوحي حرادة خب حساني نوين مسؤول خرنهاي وإنو خرمي أركو سماي خرنو أنا مسالين قدي ودكيرو تشون سكوري تخاوص الله oo sandiga imarin kala khawr haye la sabayeen xogta la wadaago in hadii murayado wax lagu qarsanay shuruucda Soomaaliland noqoto in uu jiro muxuu haatu doono loo baahdo kala saddexaad ama arbitration in case of dispute la ayni doono inay sida loo heshiiska u dhigo xidhan tahay tirada ciidanka imanaya tiro wax sameyn karta maaha amaanka xirada inaga soo weyna intii uu dhigay amaanka ee soo socda qoraaskan ee man maayay ay sidii la tahay qonto fuleeyay waay hadii qonto sanaa la sheegayna ma hago aan ka tambay soo xubin ku bedeli karnaa waa aniga idin leh waxaan qabaa inay noqoto mudan 20 sano ila 10 sano inta u dhaxaysa la cusboonaysiin karo diiwaanis lagu sameyn karo qodobo heshiisku ku buri karo oo ay la sameeyo marka waxba yaan turmaanada loo tumin dadka la cabsii gelinin yaan hayriin dawladda ama baarlamaanka noqday iyo la idinka aamin tirin dhaliilo badan way jiraan sida loo galay iyo sida loo sashan daneeyaa shirintii kuma qaraacsanin
لكن وحن شغال أيون هالك مسؤولين لا يوم وشيو ما تعب بالخيمان يلا سوو إن إثيوبيا سوقورة مشروع ميغريشن مشروع بالهين إثيوبيا نوستو برتو ومشروع إذا ما خوان بايمان أيه وتدري كسوق اللي يان ترى ده النقطة يان واحد سامي كران يو حارس سامي كرين إن سيدا يكو أي كران تكرا شيء حقوق دا ما عمراكيف تي مش وصحي رون أيان واحد صدر والله عيمي ترى وحي واحد رهين أنا وكل يكون مشروع وحي أنا فانس هاي إنه مشروع een deewar suugina maxa marka tahay fooha walaan iyo fooha waxaan kale la tumay anay xisbigeen idin sheegay een annagu kulliyo dhinaca gaarban ku jirna shalay xisbigeen oo tii soo saaray iyo tii maanta xogeyo faafinta ku hadlay inta midna ismadiidaya ismadiidaya waxa la leeyahay wuxuu umada reer Soomaaliland u tara oo ku jira qolsi Ethiopia hareeso boqolkiiba boqol bidii shuruudo soo dhawaynayna laakiin ويعرف شرفتا يكرامتا يمرحبنايدا قرنيمدا سومنلاند يي امنيه ديتنتي متحبيه وينش ولها يمادا وسومرو halkaasoo kaga bogan doon intaas muuqaal tarxoogay ku celiyay een wixii mucaarid lahaa iyo adan lacagta dhulka ugu dhufanayna idinka un baan weydiinayna marka intaas aan baa erkay baa sidee uu carar intuu bad galay oo la salaamay2 hours online baan ahaa and minute by minute information kasta xiligu soo baxay waqtigu soo baxay sida isku xigeen keeba su'aal keeba soo horeeyay keeba u jawaabay contactaska markaa hadii sida loo raacin ay mutasalsulka u ahaayeen oo qaabka saxsana oo kii dambar xag hore la keenay kii hore xag dib la geeyo qalad wii baa halka soo baxaya in aad raxmaalo anigu waxa qabaa successka ugu weyn ee in uu ma garatay iibsamo keenayba siisada hadalka madaxweynaha uu meesha ka yiri aqoonsiga Soomaaliland miidiyaha ugu badan waqtiga hadalkiisa ay qaateenna hadalka ugu horreeyay buu ahaa sababta anigu aan markaa u fahmay hadalkiisuna waxa weeyaan roolka Ethiopia ay ka ciyaaraysay siday u announce garaysay heshiisku uu ka duwanaa roolka ay ka ciyaarayeen Soomaaliland. Soomaaliland roolka uu ciyaarayeen wuxuu ahaa inay is-iib geeyaan iyagu, inay ka faa'iideystaan, inay magaca ugu badan xagga ugu horreysa dadka ugu horreeya waxa ugu wanaagsan ee recognition-koodii ay meesha geystaan iyagu, oo ay ku dhawaaqaan in ay deema garatay ictiraaf helayaan adduunyadii kalena markaa madaxweynuhu safarro kale uu galo oo isaa isku iib geeyaan iyagu markaa wuxuuga way is-iib geynayeen. laakiin Ethiopia dhinac kale ayuu ka joogtay isku si ma garatay siyaasad ahaan isku si uguma faa'iideysanayaan Ethiopia haddaba way ka duwan tahay qaabka ay ula falgashay in release-ka in information-ka Abiy Ahmed ayaa la weydiiyey qaabka waxaan jecelahay markaa yarad rabaa inaan dulmaro qaabka Ethiopia u si release gareysay wax badan bana waad ka fahmaysaan insha Allah anigu saan markaa u fahasanaa kow Abiy Ahmed baa la warsaday oo in Reuters ay weydiinaysaa su'aasha alxamdulillah waa kugu soo jawaabay intaasuu kaga gaabsanaya dhowr saacadood ka bacdi informationka ugu badan ee carabta weliba masaarib aadka ay u qaaday waxaa sii daayay Radwan baa sii daayay national security advisor-kiisa oo ilaa iyo New York Times Reuters waaweyn jaraa'idka waaweyn oo dhan oo carabta ay ku jirto Ethiopia ku jirto badanaa laga soo xiganayay the fairest almost 6 hours
وحو يري 50 year lease كي إساقا ديبي عدك إساقا شاقي إنه كنتن سنة أو يحي ليسكو إتوبيان إيرلاينيس إنه كوبة دلغيان إن اللهم سن political improvement حق ليش ليسكنا إن كرلاقا إساقا شاقي إساقا شاقي إن تاسا وريغيسي مركا إن تاس مركي وريغيسي وحصوب حي حدنا إن اللهم سن على محمد إن إن ليري واحد إيش يكتب مدحتويدا براك اللي قصي داي كاز واحد شعلا إنا انتصم قاكو خلق قاكو سوك الهوري دان واحد بضل بدك فهمي سنالكا واحد بضل اللي سوك داري باتر وضلك إن لغو خلدا إن آني أحاين إن وسيركا ها مدحتويدا سو ديسي مدحتويدا خورتا سو ديسي ممرنو في أندرستاندينكا مركا خورس واد سو ديسي ديت وسيركا أكرمها ديبدا أيا ورقد وسارة أكرمها ديبدا ورقد سي دينيسا وسيركا أكرمها ديبدا أيا أديس استاندر وحسيني يا مركا وريسيقا أقوسيقا oo isna ugu jira wada ki doonta Addis standard aqoosi Soomaaliland ku bedelanayso waxa keenaya subaxii dambana waxa VOA-da siinaya oranaya wax agreement oo la saxeexayay ma jirto ilaa iyo aqoonsigeega oo buuxo aan helin waxa weey wasiir ka dhimaadibada Ethiopia ilaa hadda marka aqoonsigeedu marka kamay hadal markii halka lamayay ayaa waxa la weydiinaya eeg waxa magaalada Soomaaliland ay ka helayso oo Ethiopia ay ku dhawaaqday wax ka acknowledge gareeyay Somaliland ba ka acknowledge gareeyay waxa rabaa inay dib ugu dhawaaqto xamsana jacalay inuu oga galaalo oo halkan space ka ku jiray maalintii ay safaarada Ethiopia soo magacaabayeen safiirka Somaliland ay soo magacaabayeen safiirka Ethiopia soo magacaabayeen exactly procedure kaas oo kala aha marka hore waxa kor loo qaaday in mustawihii safaarada Somaliland ee Addis deeto waxay ka soo jawaabtay Ethiopia oo markaa wayd ku meey dhawaaqay waxay ka soo jawaabtay arrigaas ka jawaabtay markaas madaxweynaha gabadha madaxweynihi ay markaa soo release gareysay anagoo inta badan leeyahay dawladda Soomaaliland waxa ay sheegayso safiir safaarad looma magacaabin beembu ahaa way iska hadlayaan way iska aya markaa gadaal ay ka soo release gareysay oo saagu soo jawaabtay markaa markastiba fikradda hore ee sidaas oo kala ahayd u buuxna maray wasiirka arrimaha dibadda markuu VOA-da ka sii deynayo ayaa jornaalada Ethiopia ay weydiinayaan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Ethiopia weeyaan ninka markaa acknowledgement markuu ugu horeeyo bixinaya in ay aqoonsiga Soomaaliland siinayaan inta markii laga yimaado anigu waxaan arkay Ethiopia sababta ay dib ugu dhigtay arrinka aqoonsigu in magaratay ay siyaasadii ku jirtay waayo sheyga kaliya ee arada ku keenay ama laga falcelin kariyay dawladaha ka falcelin kariyeen wuxuu arrinka aqoonsiga Allahumma salli ala had muhabinimada raisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu qabtay shirka degdeg ah waxa isku yeeray laakiin waxba kama soo bixin habeenkaas subaxii 12:00 markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay ee ay soo saareen todobada qodob markay soo saareen wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxtooyada Soomaaliya ay soo saareen ayaa waxa dhacay in warqadaas waxay qoraysaa tusaale ahaan in laba warqad bay dib soo saareen warqad waxay qoraysaa todoba qodob oo af Soomaali ku qoran warqad waxay qorantahay 9 warqadood waana labada qodob ee xagga dambe executive-ka laga biiriyay ee safiirka Ethiopia ay ku eriyeen ku soo celinayaan safiirka Soomaaliya Ethiopia jooga ay ku soo celinayaan isla warqadda waxay raacinayaan marka ay dirayaan oo sharci oo ma garatay statement ka soo baxday kal fadhiga waxay raacinayaan dacwad ka dhan ah Ethiopia oo ay u direen US security-ga iyo African Union-ka waxa soo report gareeyay New York Times markii ugu horeysay faasiisha inta leeg in ay Ethiopia si rasmi Soomaaliya si rasmi ah dacwad uga gudbisay dawladda Ethiopia oo magaratay dacwadaas ay saatay halka markay marayso waxa Ethiopia ku khasbanaatay inay ka jawaabto dacwada Soomaaliya waana halka qalad ku jira daawada hadda waxa soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia in Ethiopia waxa soo saartay communication waana warqada laga dhigaayo in ay Ethiopia u jawaabaysay oo ay ka jawaabaysay Soomaaliland la hadlaysa looga dhigayo warqadaasi waxa ay ka jawaabaysay dacwada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gudbiyeen African Union-ka iyo UN Security-ga ay u geeyeen ayay ka jawaabaysay communique baana ku qoran communication baana ku qoran wax allaari wax kale
إن ما قرتي ورقة داس واحد بدون ما كقرن قيوب واحد كلمات مبلا سوقة تار واحد كقرن إن أي إثيوبيا حق ولا يضحي إن السومالي لان هشيس لقشو سيد الدولة ذا كلام السومالي لان أي هشيس لقشة واحد الدفاع يسمرك الدفاع هشيسكو إن بوينت كان دول ورقة دعوة السومالي إن عطوا خلنا ورقة كسب بحذي برلمان كا واحد شاقيسا إن إثيوبيا إن شرعية أجريمنت هاي لقشو ويهاي شرعي ضرب sidoo kale in sofarantiga ayay ku xadgudubtay labada qodob ee dacwadu daarantahay badankeeda in warqada ku qoran labadii communique-ga ka jawaabaya waxay leedahay xaq ma garatay agreements in aan la galana dawladda kale nooga horeeyay sida UAE iyo kale halkan in sofarantiga marka in waxaanu in depth soo saaray haddii ka hadlay halkaas ka timid in depth analysis man ka sameeyay waxay ka gabatay Ethiopia de in dacwadaas magarata Soomaaliya in magarata in anagu waxaanu niri in aqoonsi buuxmanaan si laakiin maanaan oran oo de waxay nagu dacweysaa Soomaaliya meesha ma jiray waxa aanu niri in depth analysis man kaga waad luqad diblomaasiya oo dacwada Soomaaliya loogu jawaabiyay Soomaaliyana marka ma helayso